أعلن سيدة ميديا وويما ورار حقيقة كسليسان سرار قرصون ورار دقدق فضلاً نلاتشوك و سبسكرايب سار تنال كينا هدي أد نوغو عصوبتهاي مع السند كسو دوادة والكا هبين مي أعلن سيدة ميديا يوا هبين نما سبديا خطبة حساسية اي نوصو سعد فضلاً نلاتشوك حق حساسية وراركي يقدم بي يحيسد دقالو كتاقن مقالة دقالك عيو يهوب أرورسي حقن أو هالكاسي كجرا حيسد علاهيد ايا لغو صورها ما يا اينا اي كتاقن تاهي مقالة دقال كعيو اي مامولك قلمدوك اغاقار كحرون تمدحتو ايدا ايا لغو اركيا مليشياد ايا قواريد عيدا كايو سارن يهي هوبك عولعلوسكو واسي او كسو كالجيدا بيلا او ترتم ايا كرسيق ترسيقيسو يهي هوب سقاشن يشن او لفل ايو اندو رشديس اللقبتو مالين تسبدقا اه سدحدا سياسي ايو عددك او ترتم ايا كرسيق ايا كلا اه عبد الكريم الخليف دالع او احل لبانكي هوري وقوف دي كرسي قاسي سينب حابسي او اه قدومية هدك مدى وردي قلي عمر شد او اه مدى حشقالها اي مامولك مدى حوين قرقر سياسيين تايا كسوهر جيدا ورشيق ايا ان كرسي قاني كتيرسن يهي قرها الشعب كلو حيرو حلقف اياقو دون ايا ان او فرنادو كرسي قاسي مدحوين قرقر ايا هاليس او جرا ان هالكاسي لغو ويرر ورر قار ايا شيق ايا ان او حبس قوري كو يهي اسلام مركاسينا عيدما اق او فربادان اي حريريين ماشا او كدقا يهي مقالة دا قال كعيو جيستك لحيسة دحوغان او دحيسة قرقر ايا باشا روبلة او كتاقن مقالة دا قال كعيو سيدا اوغاتي علان سيدا ميديا وحا قيبا كمي دهي مقالة دا فريسي مكاسا ميستي عيدا مكاسو جيدا رئيس الوزارة محمد حسين روبلة كواسي اوكا قدود سن قابكا وقرقورو مامولو يو كراس تهر سن اي بيشو دا مدحوين قرقورو هادا كسوغان قال كعيو ايا وحي بيشا ساعد سي اذاق اوغا ديدي ان او فرقلين حوغان كسو ميو كراس تو دا او ربي ان او كسو بحو حبنا او اسaga watay wasiirkii hore amniga ee maamulka galmudug ahmed macalin fakhii oo ka hadlay xisadda ka taagan gaalkacyo ayaa sheegay in khilaafka ugu dambeeyay uu ka dhashay qaabka loo soo xulay ergada waa nin aqoon daradiisu ay gaarsiisan tahay odayaashii iyo reeraha kuraasta la dooranayo lahaa hortooda ugu hadaaqayo in ay soo xushaan ergada 65% kamid ahi inta kalena asagu u soo qorayo waxaa la isweydiiyey asagu ma oday dhaqameed beesha ka tirsan ba ayuu yiri xildhibaankii hore ee fakhi sidoo kale waxa uu beelaha mudug ugu baaqay inay u midoobaan ilaalinta xuquuqdooda siyaasadeed iyo doorashada cidda baarlamaanka ku mataleysa ayna si wada jir ahi uga hor imaadaan rabitaanka qorqor wararkii ugu dambeeyey ayaa waxay sheegayaan in hub aad u culus ay magaalada kusoo qulqulayaan isla markaasina hareeraha laga taagan yahay qorqor haddii uu boobo kursigaasina waxaa macquul ahay in asiga naftiisa dagaal lagu qaado dhinaca kale galmudug oo dib u dhigtay doorashada kuraasta uu ku jiro hob 69 guddiga hirgelinta doorashooyinka galmudug ayaa hal maalin dib u dhigay doorashada 3 kamid ahay kuraasta golaha shacabka doorashadaasi oo qorshuhu ahaa in maalinta sabdiga ahi ay ka dhacdo magaalada gaalkacyo kuraastani oo deegaan doorashadoodu tahay magaalada gaalkacyo dhanka koonfureed waxa uu qorshuhu ahaa in maanta oo 11 maars ah 2022 la diiwaan geliyo musharaxiinta si biri oo sabdi ah 12 maars 2022 doorashadu dhacdo qoraalka soo baxay guddiga doorashada goordhoweyda galmudug ayaa waxaa lagu yiri guddiga wuxuu hal maalin dib u dhigay shaacinta guddiga xulista ergada kuraasta hob 95 hob 38 hob 69 waxaana la shaacinayaa saacadaha soo socdo hob 38 waxaa ku fadhiyay axmed macalin fakhi hob 38 axmed macalin fakhi oo sicad u sheegay in uusan musharax u ahayn dib u doorashada kursigaasi hob 69 cabdiraxmaan maxamed xuseen odowaa oo mar kale isu taagay qabashada kursigaasi wasiirkii hore ee gudaha hob 95 cabdikariim khaliif dhalac oo musharax u ah dib u hanashada kursigaasi si uu dib ugu soo laabto aqalka shacabka federaalka soomaaliya fadlan dib u daa wararkeenii hore ee calansida media xog xasaasiya afhayeenka odayaasha beelweyn dahawiye oo afka furtay islamarkaasina qoraal cajiib ah ku garbaashay dhagar qabayaasha dhowhane maxamed cabdilaahi farmaajo fahad yaasiin xaaji daahir kulan jiisma reexaan yaasiin ferey iyo kooxda filla soomaaliya waxaa suuq ba'an u geysatay ummadda soomaaliyeed islamarkaasina sheegay in aan marnaba la cafi doonin dadkaasi loona baahan yahay in maxkamad lasoo wada saaro waxa uu yidhi dilalkii qorshaysnaa qaraxyadii qorshaysnaa kufsigii qorshaysnaa dhicii qorshaysnaa barakicintii qorshaysneed jirdiladii iyo xabsigii qorshaysnaa ee ay u geysteen ummadda soomaaliyeed gaboodfalladii iyo ilhaanadii qorshaysneed dulmigii iyo jahwareerkii qorshaysnaa qabyaaladii naceebka ku dhisneed ee qorshaysneed iyo ku aarsigii qorshaysnaa ee awoodda dowladnimada ay ku soo aarsadeen dhagar qabayaasha kala ah ina farmaajo dilaaga qosla fahad yaasiin cabdullaahi aadan kulan jiis mareexaan iyo yaasiin farey
intaas oo dulmi ah oo wada qorsheysan inta la iska hilmaamo dilaaga qosla fahdi yaasin keligii taliya maxamed cabdullaahi farmaajo gacan ku diigle cabdullaahi aadan kulanjiis mareexan iyo dhagal qaba yaasin ferey ma ku hilmaami karnaa qoraallo la soo dhigay baraha bulshada inta la soo qaatay shalay iyadoo la isu ekaysiinayo nin nabadeed xildhibaan iyo xasaanad beenaadka la isku difaacayo ma ku nabadgalayaan kuwii geystay xasuuqa baahsan ee aanay waxba u aaba yeelin ummadda soomaaliyeed ayuu yidhi afhayeenkaasi jawaabta iyo aragtida ku saabsan waxay mudan yihiin dembiilayaasha kor ku xusan iyo kuwa kale oo badan dembiyadana la galay miyaan iska hilmaamaynaa jawaabta iyo ka hadalkeedaba waxaan u daynayaa shacabka soomaaliyeed ee sharafta badan si dhow iyo si dheerbana ula socdo dembiyadii ay galeen dembiilayaasha naxariista daran ee aan kor ku soo xusay ayuu yidhi qoraalka afhayeenkaasi si kastaba ha ahaatee dilaaga qusla iyo dhoohane maxamed cabdullaahi farmaajo iyo ragga la shaqeeya xasuuq ba'an ayay u geysteen ummadda soomaaliyeed iminka waxa ay ku dhuumaalaysanayaan xildhibaan ayaan soo noqday xasaanad ayaan leeyahay leema qaban karo laakiin waxaa hubaal ahi mar haddii madaxweyne cusub iyo dowlad cusub ay timaado in qof kasta xataa haddii uu xildhibaan yahay in lasoo maxkamadayn doono amaba maxkamad caalami ah dalka dibaddiisa lagu xukumi doono dhinaca kale madaxweynaha dowlad goboleedka jubbaland axmed maxamed islaam axmed madoobe oo shir guddoomiyey kulanka golaha wasiirada ayaa waxaa looga hadlay doorashada golaha shacabka madaxweynaha ayaa golaha warbixin ka siiyey doorashooyinka ka socda guud ahaan dalka iyo si gaar ah jubbaland isagoo sheegay inay socdaan dadaallo kala duwan oo ku aadan sidii loo soo dhammaystiri lahaa kuraasta ku dhiman ee deegaan doorashada tahay jubbaland waxaa toddobaadkani cirka isku sii shareertay xiisadda kuraasta taalla garbahaaray iyada oo maamulka degmadaasi ee hoostaga filla soomaaliya ay diideen inay halkaasi tagaan guddigii uu rooble u xil saaray qiimaynta xaaladda garbahaaray mas-uuliyiinta ugu sarraysa maamulka degmada garbahaaray ee xarunta gobolka gedo oo isniintii shir jaraa'id qabtay ayaa shirkadaha diyaaradaha ugu digay inay soo qaadaan guddigaasi oo ay sheegeen in uu yahay guddi lagu dhisay sharci darro hase yeeshee axmed madoobe ayaa shirkii golaha wasiirada ugu muujiyey rajo wanaagsan lagu soo dhammaystiri doono kuraasta ku dhiman maamulkaasi oo qayb ka tahay 16 kursi ee taalla garbahaaray madaxda sare ee jubbaland ayaa horey u sheegtay inka dowlad goboleed ahaan ay diyaar u yihiin in ay wareejiyaan macluumaadka la xidhiira doorashada garbahaaray si looga gudbo caqabadaha hortaagan doorashada 16 kursi dhinacyada saamaynta ku leh gobolka gedo ee deegaan ahaan jubbaland ku matala ayay sheegeen inay diyaar u yihiin ka qaybgalka dadaallada uu wado guddiga wakiilka ka ah wasiirka koowaad ee ra'iisul wasaare maxamed xuseen rooble sida uu sheegay madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee jubbaland maxamuud sayid aadan si kastaba maamulka jubbaland ee axmed madoobe ayaa xilligaani tanaasul badan ka muujinaya sidii doorashada ugu qabsoomi lahayd garbahaaray iyaga oo rajeeyey in la kala saari doono isqabqabsiga siyaasadeed iyo doorashada halka kooxda farmaajo ay rabto inay si buuxda ula wareegto maamulka kuraastaasi ee halkaasi taalla dhoohane maxamed cabdullaahi farmaajo iyo la taliyaashiisa ayaa weli ku dhegan kuraastaasi dhinaca kale ra'iisul wasaaraha soomaaliya mudane maxamed xuseen rooble ayaa kulan la yeeshay safiirka dowladda maraykanka ee soomaaliya u fadhiya xilli ay heer gabagabo ah maraysa doorashada xildhibaanada golaha shacabka labada mas-uul ayaa kulankooda ugu wada hadlay arrimaha doorashooyinka dalka gaar ahaan midda golaha shacabka iyo muhiimadda ay leedahay in la dedejiyo maadaama muddo kordhintii loo sameeyey jadwalkii hore uu dhammaan rabo rooble iyo safiirka ayaa isla soo qaaday sida ay lagama maarmaan u tahay in doorashada xildhibaanada golaha shacabka ku soo idlaato xilligii ay horey ugu heshiiyeen madaxda golaha wadatashiga qaranka ee 15 maarso ra'iisul wasaaraha ayaa soo dhoweeyey xawliga ay ku socoto doorashada iyadoo ilaa ay hadda la doortay 80% xildhibaanada golaha shacabka isaga oo dhanka kale sheegay in aan la aqbali karin dib u dhac kale oo doorashada ku yimaada ugu dambayntii ra'iisul wasaare rooble ayaa ka codsaday madaxweynayaasha dowlad goboleedyada inay doorashada soo gabagabeeyaan ugu dambeyn 15 maarso sidii hore loogu heshiiyey safaaradda maraykanka ayaa qoraal ay soo saartay kadib kulanka waxay tidhi waxaan ku qanacsannahay hoggaanka ra'iisul wasaare rooble ee hannaanka doorashada waxaan ugu baaqaynaa axmed madoobe dani guudlaabe lafta gareen iyo qoorqoor inay hannaanka soo afjaraan ka hor 15 maarso si ay shacabka soomaaliyeed ay u helaan matalaad dhab ahi waxaan weli si qoto dheer uga walaacsannahay in dib u dhacyo kale sii dhaawici doonaan dib u soo noolaanshaha soomaaliya dowladda maraykanka ayaa ka mid ah saaxiibada soomaaliya ee sida gaarka ah isha ugu haya habsami u socodka doorashada isaga oo dhowr jeer ku goodiyey tallaabooyin culus halka uu kal hore ku dhawaaqay xayiraado fiisaha ah oo ka dhan ah shakhsiyaadka hadda
xilalka ka haya iyo kuwa horay uga soo qabtay Soomaaliya dhageysto ogow haddadan halka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka